madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa sheegay in weli uu ka fiirsanayo nooca talaalka fayraska corona ee uu qaadan doono. Hadalkiisa ayaa ku soo beegmay maalin kadib markay dawladdiisu bilowday in shacabka ay siiso talaalka shirkadda AstraZeneca oo dalkaasi soo gaaray. Qaar ka mid ah madaxweynayaasha qaaradda Afrika ayaa goobo fagaaraha ku qaatay talaalka fayraska corona si meesha looga saaro shakiga ay shacabka ka qabaan talaalka ee ku aadan badqabka iyo waxtarkiisa. Khudbad waxa ay ka jeedinayeen telefishinka dawladda ayaa waxa sheegay madaxweynaha wadanka Uganda inuu weli ka fiirsanayo talaalka uu qaadan doono ee lagaga hortagay xanuunka coronavirus. Waxa soo kale uu xaqiijiyay in marwada koobaad Janet Museveni aysan weli qaadan talaalka si la mid ah sababta aan la talaalin ayaa ah sababtoo ah waxooga waan taxadaraynaa. Midda labaad waxaan ka fikiraynaa nooca talaalka ee aan qaadanayno ma midka Johnson ama kan Shiinaha mise midka Ruushka ayay tiri Museveni. Marwada koobaad ee madaxweynaha dalka Uganda. Wasiirka caafimaadka Uganda ayaa bishaan soo dhaafnay BBC warar sheegaya in madaxweynaha iyo madaxda kale ee ka agdhow si qarsoodi loo talaalay kahor inta uusan dalka soo gaarin talaalkaasi. Waxay ka jawaabaysay warar ay qoreen wargeysida kasoo baxay dalkaasi. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa sheegay in wargeyska maxalliga ay qasab ku tahay inuu raali galin ka bixiyo arrintaasi oo uu ka taabacay madaxweynaha wadanka Uganda. Madaxweynaha wadanka Uganda ayaa soo kale waxa uu xaqiijiyay in tobaneeyo qof oo kamid ah shaqaalihiisa uu cudurka ku dhacay balse uu isagu bad qabo. Dawladda wadanka Uganda ayaa qorsheynaysa inay salaasho 49.6% shacabka dalkaasi oo loo sameeyo dhowr waji. Xamsa Dalxa, telefishinka madaxa banaanee Star.